بسم الله الرحمن الرحيم وحنا هلكن هنبليه وقدر يا دمان بلشدي دي رئيس ومالان سند قورو دينا اللي حلا تكتون استيدي كنتنات وحاد الله هاي سند قورو وعن دمان بلشدي دي رئيس ومالان قول يكبني ما عد الله يكوار ميل ولا تشوكتان إلا هاي سند كا سند كي سين وقارسيو سند قورو وعن عمرو دار عبادة سوبان عثما القب يعلم كينا وقلوشا يناتي ناشنكا وحلاك وحلا ليا باه اون اغلق بلاد كاجلين تد تاريخاني لحين كفانايا تد تاريخاني لحين ابي يسر لحين كفانايا و دلي يردود يا عروتود كدا دعينايا اني لا ودا لها لحلات كتشون لحلات كتشون و تاريخ انت وحدين و تاريخ كسوتن حريه ديدي لحلات كتشون و تاريخ aanu ku qaadanay koob dahab ah wadankii 12aad ee Afrika qaata xurriyad gumeystiga qaata waa taariikhan cid kale ku faanin waa taariikhan Soomaali wada lahayn waa taariikh qofka Soomaaliland ka u gaar leh laa ta joon waxaanu sheegayaa dhalinyarada ree Confred ee maanri yahbeen laga dhaadhicinay taariikh aanay lahayn oo been looga sheegayo in taariikhda soo bartaan in taariikhaha lixdankii kooreeyay ee konfurad lahayn ay raadiyaan taariikhda lixdankii ka joon waa taariikhan ku weynay 18 sano dowladnimadeedii ee xurriyadeedii calankayagii aanu maanta 18 sano ku ahaan lahayn dal ka mid ah dalalka adduunka ugu qooda quwadaha waaweyn leh marka wax aqli gala ma aha in rag iyo dumar ree konfureedo ay soo xaydataan ee lixdankii ka joon Soomaaliland waa dal jira jiri jiray xurriyadiisana haysta waa dalkii 12aad ee Afrika gumeystii ka qaatay xurriyad dilada habaan ku haysanaa Soomaaliland lama laha xurriyada marka taariikhdi lixdankii ka horeeyay ree konfureedo raadsado taariikhaha Soomaaliland ee hariyabeen beenta aad ka sheegtaan aad sheegataan joojiyaan adu leenahay taariikhayagu waa qaar dhalgala waa qaar aanu ka dhaxlay awoowayaashayo waa qaar jiilkaanu dhalay ee hadda jooga iyo kuwa ay dhali doonaan insha Allah dhaxal u ah maaha qaar ee Soomaaliweyn dhaxal u ah istaadiyo konta sano ayaanu kulminay wax gobonimo iyo qiimo Soomaali weyn yeelato oo Soomaali yeelato laakiin way dhici weydeen xurriyadeedana dib ula soo noqonay marka meel walaan joogna hadaan ree Soomaaliland hay waan ku fanaa lixdankii ka joon waa mid aan cidna la lahayn waa sumadanaga noo gaara marka ree konfureedo aqligiina intuu shaqeeyo taariikh xitaa kuwa beena sameysta laakiin kuwa yaga maha qaar laga been abuurto maha qaar ee ragala ku faanaan aad baan salaamaya bulshadeyda ree Soomaaliland guul iyo gubanimo ku waaraadi leeyahay bulshada af Soomaaliga ku hadasha inta caqliga wanaagsan ee hambalyada noogu soo dirtay Soomaaliland darin inaan nahay aad baan idiga guntoonay laakiin inta cunfiga iyo qabyaalada iyo Soomaaliland nacaybka ku shirow waxaan idin leenahay lixdankii ka joon tuugmaxado